بسم الله الرحمن الرحيم وعشر كيني هيستوري اها و فورم 4 و شابتر 1 ليسون 2 ان شاء الله شابتر كيني سومالي لاند ناشناليزم باي نو سي صودا waxay nagu joogtay iyadoo waxa weeye magaraas ay ahayn waxa weeye 10 kiin hore ay ku soo raacay factory stat waxa weeye led to the rise of Somaliland nationalism iyo Somaliland nationalists ka leadership kooga weyn ugu joogtay 10 kiin waxaynu ku dhigan doonaa insha Allah weyn ku bilaabayna formation of national political organizations and the Somaliland parliament and ahsaabti siyaasiga ahayd 1960 jirtay ee xurriyadda markaa ka gudoontay ama ka qaadatay waxa weeyaan ee markaa waxa weeyaan ka soo riday gumeystii Ingiriiska iyo baarlamaankii horeeyay ee Somaliland wa parliament Somaliland parliament of 1960 laga soo bilaabo 1965 ilaa 1980 muddada ka dhaxeysay waxa sameysmay three Somaliland political organizations saddex urur ama saddex xisbi oo siyaasadeed oo Somaliland ay lahayd 1975 waxaa sameysmay xisbi loo oran jiray ama urur ee bulsho oo loo oran jiray Somali National Society waxa xilliga lama ogolayn gumeystuhu ma uu ogolayn urur siyaasi ah ururkani urur waxa uu ahaa maxay urur bulsho Somali National Society ayuu ayaa loo oran jiray laakiin markii dambe 1941 waxa uu xubsibtay urur siyaasi ah waxaana loo bixiyay Somali National League SNL waxa weeyaan uu xubsibtay waxa xisbigii hoggaaminayay Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal ee tiradii kuraasta ugu badnayd 1960-kii helay ee baarlamaankii 60-kii 1940-kii markii la wareejiyay waxa weeyaan Hawda Reserve Area ee lagu wareejiyay Ethiopia ee gumeystay Ingiriiska uu ku wareejiyay dhul-daaqsimeedka Hawdka iyo dhulka maanta Soomaalida waxa weeyaan Ethiopia ay degto oo ku wareejiyay markaas waxa weeyaan kilifka shanaad oo ku wareejiyay Ethiopia waqtigaana waxa la sameeyay urur ama xisbi baa la sameeyay loo bixiyey National United Front waa xisbi lagu naanays jiray xisbigii NAFTA xisbiga waxa loo sameeyay si uu warkaas uu waxa weeyaan waa waqtiga ay ugu adkayd nationalismku iyo gumeysi naibku taas taradeed markii uu dhulka bixiyey ayuu ururkani dhashay ururkani waa ururkii diray axsaabtii siyaasiga ahaa waxaan jeedaayeen hoggaamiyeyaashii dhaqanka marka afarta markaas waxa weeyaan qofka koobnaa ee Ingiriiska oo ba baxaysay waxa weeyaan Hawda Reserve Leader iyo soo ridaan aakhirkiina waxa weeyaan xurriyadda loo soo balan qaaday xisbi siyaasi ah oo saddexaad baa sameysmay oo loo bixiyay United Somali Party USB xisbigani waxa weeyaan waxa uu sameysmay 1980-kii xurriyadda wax yar ka hor ee wax xisbiga ay ku mideysnaayeen waxa weeyaan bariga iyo galbeedka ay ku mideysnaayeen weeyii احسابتي وهلي waxa weeye xisaabta ku soo xigtay sanadna waxa helay xisbiga la yiraahdo USP ba helay hadaynu baarlamaankii 60-kii raacino baarlamaankii 60-kii Somaliland ee Soomaaliya markaa waxa weeye ku biiray waxa markaas waxa weeye ka koobnaa 33 xildhibaan 33 ka xildhibaan 33 kooda kursi 20 kursi oo kamid waxa helay xisbiga SNL oo markaa Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal hoggaaminayay xisbiga NUF waxa weeye hal xildhibaan wa Michael Mariano ayaa hoggaaminayay Axmed Xasan ba markaas waxa weeyaan hoggaamiye u ahaa ee gudoomiye u ahaa halka markaa USP oo markaas waxa weeyaan Garaad Cali uu hoggaaminayayna uu helay 12 xildhibaan oo helay similarities ayay lahaayeen xisaabtan siyaasiga waxyaabay ka midaysnaayeen oo hadafkoodu waxa weeyaan ama ujeedooyinkooda waxa weeyaan way ka midaysnaayeen laba ujeedoo muhiim ah bay lahaayeen mid waxay ahayd in xurriyadda laga qaato gumeysta all the Somaliland political organizations have common similarities number 1 why independence from Britain in xurriyadda laga qaato gumeysta Ingiriiska qodobka labaadna waxa uu ahaa unification with Somalia with the foundation of Greater Somalia inay la midoobaan wadanka Soomaaliya markay xurriyadda qaataan 1st July of 1960 waxa weeyaan si seeska hoose loo dhigo oo Soomaaliland sacrifice ka sameeyay si ay markaas waxa weeyaan u hesho shan Soomaaliyeed oo midaysan xurriyadeed iyada oo hor qaadatay shanta deegaan Soomaali iyadaana xurriyadeed miiska saartay ilaa haddana waxa weeyaan waxa weeyaan godki ay xilliga ku ridday ka raadinaysa oo markaas waxa weeyaan kumay macaashin labada arrimood ee ay ka markaas waxa weeyaan ka muhiim ee ka midaysnaayeen xisaabta siyaasiga saddexda waa SNL NUF iyo markaa USP waxay ka midaysnaayeen xurriyadda laga qaadanayo gumeystaha waxa kale oo ka midaysnaayeen midowga leela midoobiya Soomaaliya iyadoo salka loo dhigayo foundation of greater Somalia
لكن waxyaabaha ku kala tageen waxaa ka mid ah ay markaasi waxa ay isku khilaafeen goormaynu ka qaadanay xorriyadda gumaystaha way ku kala tageen. Sidoo kale waxyaabaha ku kala tageen waa goormaynu la midownaa Soomaaliya. Dowladdii xorriyaddii la qaatay iyo markaasi midowgii Soomaaliya la midoobay. When Somaliland attained its independence from Britain, it had its own constitution, parliament and government. waxay heshay dastuur oo dastuur bay samaysatay. waxay lahayd baarlamaan, waxay lahayd dowlad. dowlad dhammaystiran oo ra-iisul wasaare uu yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal ayaa markaasi waxa weeyaan dhalatay. The newly born government, dowladdaa dhalatay, laakiin it doesn't require its prosperity and sovereignty. aan maa la heshayna mandeeq oo aynu ku markaasi waxa weeye ku heesaynay maalmahaas xorriyadda, waxa weeyaan barwaaqadii aynu ka filaynay kamaynaan helin, madax bannaanidii aynu filaynay mar haddii gumaystuhu naga tagayna maynaan helin iyadana. In 1960 bishii April meelahaas waxa weeye ilaa waxa weeye June waxa weeyaan waxa dhacaya kulamaa dhacayay. kulamadaas waxa gelayay representatives from Somaliland and Somalia oo wakiillo ka kala socda Somalia iyo Somaliland and agreed waxaan isku raaceen an act of union be signed by both states. labada dowladoodba inay aasaasaan oo ay samaystaan waxa weeyaan act of union waa dastuur isku mid ah, sharci isku mid ah inay wada saxeexaan hal dastuurna ay markaasi intay u codeeyaan ay ku dhaqmaan. but laakiin this never happened. tani weligeed ma dhicin. waayo Soomaaliya khiyaanay la timiday. khiyaanada ay la timiday waxa weeye bishii waxa weeyaan June 26-keedii markii ay xorriyadda heshay Somaliland, dastuurkii act of union-kii la isku ogaa way saxeexday waanu dhaqan galay oo waxa noqday effective ku noqday xagga Somaliland. 30-kii June markii la marayay Soomaaliya hoos bay u shirtay secret meeting ayay galeen. shirka waxa weeye shir duceedka ayaa iyagu gaarka u leeyihiin waxay kaga tashadeen inaanay saxeixin kii aynu saxeixnay la isku ogaa, laakiin saxeixaan ku ka duwan oo iyagu ay gaar u leeyihiin. this never happened and they instead signed a different one. ku Soomaaliya iska leedahay bay saxeixatay, taasuna waa ta keentay in markaasi waxa weeye ilaa maanta khiyaanadii ay markaasi Soomaaliland kula kicin ilaa maanta daba socoto. the Somali Republic, dowladdii horeysay dhalatay jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad jiray 9 sannadood tilinaysay 1960-kii waqtigii union ku dhacay ilaa 1996-kii dowladdaasu waxaa hogaamiye ka noqday Maxamed Aadan Cabdulla Cismaan oo lagu naanaysi jiray Aadan Cadde. he was also a southern politician. wuxuu ahaa siyaasi markaasi waxa reer Koonfureeda ayuu Aadan Cabdulla ahaa. Aadan Cadde waxaanu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka. waxaa kaloo ahaa waxa weeyaan shaqaale u shaqeeya Talyaaniga ilaa 1940-meeyadii bii la shaqeynayay waxa weye gumaystihii Talyaaniga oo shaqaale Talyaaniga u ahaa dowladda Talyaaniga u shaqeeya. markii dambena waxaa isku bedelay gudoomiyihii baarlamaanka. gudoomiyihii baarlamaanka oo haddana loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayuu noqday Aadan Cabdulla Cismaan, southern politician. instantly marala markii la doortayba he appointed Cabdirashiid Cali Sharmaake as his prime minister of the republic jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu u doortay ra-iisul wasaarahaygii inuu noqdo Cabdirashiid Cali Sharmaake. Cabdirashiid waayo he was also a southern politician. waxa unfortunately dheelitirkii waa meesha ka baxay. he appointed Mr. Ciqaal as the prime minister as the minister of defense but he quickly stepped down. waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal wuxuu magaxabay wasiirka difaaca, laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal ma uu qaadan wasad guureed. waxa uu markaasi waxa weeye xaq u lahaa in isaga prime minister loo magacaabo maadaama laba dowladood oo markaa madax bannaan oo isku tegay lahaa in labada mansab ay ugu sarreeya. haddii madaxweynaha qaadato Soomaaliya inay markaasi ra-iisul wasaaraha ay qaadato Somaliland ayay ahayd, ma ay dhicin. wasiir baa loo magacaabay, wasiirkiina uu iska daayay waana iscasilay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal. 1976-kii markii la marayay intaan la gaarin ka hor 1976-kii waxa weeyaan waxa dhamaaday mudaxileedkii koowaad. mar labaad haddana waxaa la doortay Aadan Cadda loo doortay as the president of the Somali Republic. 1976-kii doorashadii dhacday waxaa ku guuleystay Aadan Cadde. mar labaad haddana waxa weeye khalad labaad buu sameeyey xagga power sharing-ka, waxaanu madaxweynihii u magacaabay ra-iisul wasaare southern politician. Cabdirashaad Xaaji Xuseen buu magacaabay Cabdirashaad Xaaji Xuseen oo isaguna southern politician ah. mar labaad markii khaladkaas uu dhacay 1976-kii markii la marayay doorashadii la qabtay waxa weeye waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa ku guuleystay as the president of the Somali Republic. sidoo kale waxa uu doortay Cabdirashiidna waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal buu doortay as his vice president, as his prime minister. this event became historic since there
تيرس ناوي بالانس اوف باور بين ذا ستيتس هذا دليل تير حق السياسه.